kulankan oo looga hadlayay maqaam u sameynta gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qaban qaabiyay golaha xiriirinta Banaadir State, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladda cusub ay ka rajaynayaan inay ka shaqeyso maqaam u sameynta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha golaha xiriirinta Banaadir State, Cumar Cali Bashkax, ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka filayaan inuu ka shaqeeyo sidii ay matalaad dhaba u yeelan lahayd gobolka Banaadir. Waxaan aad u taageersanahay xukuumadda dan qaran oo hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibare iyo mataqaana golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo aad u taageersanahay boqolkiiba boqol madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah udub dhexaadka mataqaana astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad u mataqaana ugu faraxsanahay in dad isu xilqaamay raadinta maqaam raadinta Banaadir State walaalaheena Kunloon oo jooga mataqaana wadanka UK si kumeel gaara loo wixiyay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Rumahantii waxaan ku faraxsannahay haddii aan ahnay gobolka Banaadir, golaha xiriirinta gobolka Banaadir. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa boqolkiiba boqol ra-iisul wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka Axmed Macalin Fiiqi oo ah haliye qariran oo ka soo shaqeeyay maqaam raadinta gobolka Banaadir. Waxaan leenahay inaad ka ballantii aad shala qaadeen aad ka dhabeysaan maadaama ay yihiin oo iyadoo aanan dhici karin halkan wax dib u heshiisiina iyo mataqaana is-afgarad aysan jiri karin haddaana la helin maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan intaa u raacinaynaa oo aan haddii aanan dhalinta gobolka Banaadir iyadoo aan ognahay in oo la rajaynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mataqaana laga yaabo in uu ku dhawaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii waxaan ku faraxsannahay qaab kasta ay ku timaado maadaama aan nahay dhalintii gobolka Banaadir annagoo joogna. Waxaan soo dhoweynaynaa wax walba oo horumar ah ee deegaankeena ah. Intaa haddaan ku gudbo, waxaan haddana dhinaca kale aan u sii gudageli karaa oo aan ka hadli karaa arrimaha bulshada. Bulshadan ku nool gobolka Banaadir waxay aad u daneynayaan inay helaan maqaamkii ay lahaayeen mataqaana maadaama dalku uu yahay federalism oo looga hadlo qof walba mataqaana xildhibaan uga hadlo ee leedahay. Marka gobolka Banaadir wuxuu muhiim u mudan yahay inuu helo maqaamkii uu lahaa maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hore u sheegay oo ku dhahay in magaalada Muqdisho maqaamkeeda waa muqadas. Iyadaan uga fadhinaa, waxaanan rajaynaa dhammaan annagoo wada isku wada duuban in aan raadinno halka aan rabno inaan mataqaana markabka ku xirno. Waa mahadsantaa leenahay guddoomiyaha kumeel gaarka ee mataqaana qurbajoogta Mudane Cabdikariin Jimcaale iyo ku-xigeenkiisa Mudane Muriidi Golof oo ah dadkii u soo halgamay maqaam raadinta gobolka Banaadir. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibare. Waxaan leenahay Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah waxay ka dhalan doontaa in maqaamka gobolka Banaadir oo dadka jooga ay helaan, markaas waxaa dhici doontaa Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo inay haddaba ay bilowdo sidii ay uga shaqeyn lahayd maqaam u sameynta gobolka Banaadir. Cabdi Cubeyd Cali iyo Cabdishakuur Macalin Mukhtaar ayaa dowladda ugu baaqay: gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maqaam, maqaamkiisana wax kale maaha, waa mid dhammaan ah oo waayo gobol kasto wuxuu leeyahay maqaam, wuxuu leeyahay maamul oo la xisaabtamo dadka maqaamka u hayo. Gobolka Banaadir wuxuu yahay gobolka waxaway kaliya aanan la haysanin waxyaalaha oo maqaamka qofka Soomaalida waxaa laga rabaa maqaamka, waxaa laga rabaa inuu gobolka maqaamka gobolka Banaadir wuxuu ugu baahan yahay dadka ummadda Soomaaliyeed ay ugu baahan yahay dadka degan oo aan ka mid nahay. Waxaana laga rabaa inaan madaxweynaha aan ogaansiino inaan u sheegno inuu ka mid tahay maqaalka gobolka Banaadir inay ka mid tahay mid aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan u nahay goobjoog wax walba oo ka socda gobolkan Banaadir. Waxaana doonaynaa in gobolkan maqaam loo helo iyo masiiri gobolka Banaadir sida ku aadan. Micnaha waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada hadda la soo dhisay oo cusub inay micnaha gobolkan Banaadir maqaamkiisa ay si wanaagsan oo Ilaahay say ugu dhaarteen kitaabka Qur-aanka ay si wanaagsan ay u sameeyaan. Marka insha allah hadduu Ilaahay yiraa hadalladeyda waxaa micnaha sida badan micnaha aan micnaha ii sheeg aan micnaha daba taaganahay raggii iga horreeyay dhalinyarada ahaa meeshan soo istaagay wixii aan dhihi lahaa igaa dhahay khayr allah siiyo
مرك إن شاء الله الدو إلى هيرا وحن كسوجينا مدحينا حسن شيخ محمود يرزل وزاري سحمسة إن شاء الله السيد إلهي ومعناها أيق نارتين معناها شيخ قبل كبنادر يسوجودهن مدحينا صوماليا إن معناها سي دبوشيسين أو يكوجرتو معناها دين الإسلام كا إن نقول دكان عبد الرحمن عيلا و S M S T V مقدشو soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow welcome arwa qeyraad waxa idin keenay jiifafki ugu dambeeyay ee arwa qeyraad qeyraad waa wax walba haye wax walba waad ka heleysa welcome qeyraad furniture qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuudo qalabka yaala halkaas quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso qeyraad qeyraad baad ka heshaa qalanjadaada dhaxgeey qadiyo koob iyo roog wax kasto qol la keeno qeyraad qeyraad waa ku diyaar qalabaynta xafiiska qalabaynta hada waa qalabaynta xafiiska sharaxaada ku dheeda qeyraad qeyraad baa ugu sareysa gabadhii qiimo sareyso halka ay ku qancayso qeyraad weeye ninko qulqul oo hada gaar qeyraad qeyraad waa balanteena macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee qeyraad furniture ee ku taala dabka xoorjeedka hotel dayax waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran la hawl jacayl baan dalwada yaa yoolo